بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ما أنتوا سجالك بش أكتوبر وحن مجال هذا مقدسه كسر دويني وزير الدولة وزارة أريمه هديبد ضلك ولا له النهاية أوغندا رنتي سفر كيس ودارنا لوا أريمه دو أدو مهمة إن أي رنتي صوبك دان ضلك أينا لوكل مان وزارة أريمه هديبد يو ريزل وزارة كحجين كحكومة دا سي ولا شيء كيستان سوماليا iyo Uganda aad ogtihiin in taariikhda xiriirka qadiimiga ah ka sokow inay ay leeyihiin heshiisyo wada shaqeyn oo dhinacyo badan taabanaya inay kala sheekeystaan oo runtii ayna kala hadlaan heshiisyo kala qadka ku soo jira isla marhaantiina la rabo in sida ugu dhaqsiya badan haduu Ilaahay raado la saxiixo sidoo kalena ay dad dalka aan walaalahanahay Uganda ay maanta runtii furaan adeega consulate service-ka ama adeega qunsuliyadaha guud si markaas runtii ay u fududaato isku socodka labada dal ee walaalaha ah oo runtii mararka qaar kood caqabad ka taagnaan jirtay in laga doono fiisooyinka dalal kale ama culaysa naga haystay saasoo kale waxaan rabaa fursadan inaan ugu faa'iideysto inaan u hambalyeeyo maalinta xurriyadda dalka walaalaha ah ee Uganda oo maanta oo kale ku beeqan 61 sanad guuradii 61aad runtii ay maanta leeyihiin oo runtii xaflad ama event kale ay ku lahaan doonaan runtii safaaradda Uganda ee dalkeena shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.